kulan waxaan daawada meel walba aad joogto waxaad ku soo dhowaataa janaalada ileeska xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah janaaladan hadaanu kala baxdin kugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga qoray arrimaha bollywoodka kuwaasoo aan sidii karna xiise weyn leeyihiin oo daawadayaashiina waad la wadaagi kartiin haddii aad ka hesho warbixintaana la wadaaga asxaabtaada. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa xiddiga Senidol ayaa waxaa la sheegay in filimkiisa blockbusterka naqda ee Gadar kaas ayaa waxaa la sheegay in dib loo daawan doono ka hor inta aanan laga sameynin qaybtiisa labaad. Warar xiise leh ayaa kasoo kordhay mawduucaas. Senidol ayaa waxa uu yahay qof si dhab ahaan loo garaaci karo marka ay timaado filmada actionka lagu hadlayo xilligiisa markuu shidnaa. Xitaa maanta ayaa waxaa la isku raaya in xiddigu uu yahay mid ku leh taageeraal daacad u ah gudaha Hindiya kuwaas oo aada ugu baahan in ay daawadaan filmadiisa actionka oo dib ugu soo laabanayo. Sida wada ognahay Senidol filmkiisa Kadar ayaa waxa uu noqday film blockbuster noqday sidoo kale film taariikhi ah ka ah gudaha Hindiya kuwaasoo sidoo kale ilaa hadda aan la sheegin in rekoorkiisa uu jiro film jabin kara. Iyadoo dhammaan lagu wado in qaybtiisa labaad lasoo saaro filmka ayaa sidoo kale waxaa laga hadlayaa in dib loo daawan doono filmka 20 sano kadib oo in la tiyaatara dib loo soo saar doono. Kadar ayaa filmkaasi waxaa kasoo muuqdeen Amisha Patel iyo sidoo kale Amir Shipuri kuwaasoo door muhiima filmkaasi ku lahaayeen. Filmkaas ayaa shabakada box office-ka waxaa la saaray 2001 wuxuuna ahaa film action iyo drama ku saabsan kaasoo sidoo kale uu noqday film box office-ka wacdaar ka dhigay asaguna sidoo kale soo kordhiyay rekooro badan waxaana noqotay mid adag in la jebiyo ilaa maanta. Iyadoo sidoo kalena filmkaas oo director ka ah Anil Sharma iyadoo sidoo kalena Anil Sharma haatan oo dib ula mudoobay xiddiga Senidol iyadoo sidoo kale lagu wado in 20 sano kadib filmkaasi dib loo daawado waxaana xigi doontaa in sidoo kale lagu dhaqaaqo arinta in filmkaasi qayb labaad laga sameeyo. Xiddiga Senidol ayaa arintaasi ka hadlay xilli uu la hadlay shabakada Benkafila wuxuuna sheegay in uu haatan ay tahay uu sheegay in soo saaraha uu arintaasi uu mar labaad dib u fiiriyo sidoo kalena uu soo saaro big screeniska amaba shaashadaha waaweyn si ayuu sheegay generationka sanadkan jira amaba dhalinyaro sanadkan jira ay filmkaasi u daawadaan sidoo kalena ay ugu go'aan qaataan qaabku filmku u yaalo. Marka loo fiiriyo dib u daawashadiisa filmka Senidol Gadar ayaa waxa uu noqon doonaa mid la sii daba xijin doono in lasoo fasaxo qaybtiisa labaad. Senidol ayaa waxa uu si hoos ugu hadlay filmka Gadar 2 qaybtiisa labaad wuxuuna sheegay inuu aada ugu kalsooni qabo in filmkaasi sidoo kalena uu sheegay in filmkaasi uu noqon doono film qaybtiisa labaad dib loogu bilaabi doono kaasoo sidoo kale duubista lagu bilaabi doono bisha Oktoobar ilaa iyo Diseembarna la wadi doono iyadoo sidoo kale lagu wado in filmkaasi la daawado 2023. Waagaag daawada dhinaca kale waxaan eegi doonaa filmka guuleysta ee qaybta koonfurta hitka ka noqda ee Sitaraman qaybtiisa Hindiya lacagaha uu ka keenayaan eegi doonaa sida guud ee dal iyo dibadba. Sitaraman ayaa waxaa wadan xiddigada Dulker Salmaan iyo sidoo kale Murnal Takur waxay degtay kale Rashmika Mandana. Filmkaasi ayaa waxa uu noqday film haatan dib loo saaray box office-ka Hindiya oo af Hindi lagu turjumay xusuusta filmka laga dhigay Bani Hindiya. Filmka ayaa waxa uu la sheegay inuu lacaga hoose uu ka keenay qaybta box office-ka Hindiya asoo filmkaasi ugu wacnayd in aan loo sameyn xayeysiin joogta iyo sidoo kale in filmka Bramaster oo box office-ka wacdar ka dhigayo. Filmkan ayaa waxaa directorka Hanu Ragaf Budi. Filmkan ayaa sidoo kale waxaa 5 Oktoobar la saaray qaybaha Teluguga Tamilka Malayalam oo luqadooyinka lagu turjumay iyadoo sidoo kale filmkaas uu noqday film si aad ah loo amaanay sidoo kalena daawadayaasha ku soo xoomeen wuxuu noqday film ganacsi weyn ka sameeyay box office-ka qaybahaasi koonfurta. Si kastaba filmkan ayaa qaybtiisa Hindiya waxaa la saaray 2 isbuuc ka hor ee 2 September filmka Bramaster ka hor inta aan box office-ka la saarin hase haatee filmka ayaa wuxuu noqday film aan loo sameynin xayeysiin joogta taasoo ka dhigtay in filmka uu keenay lacag gaaraysa 5 crore marka loo fiiriyo lacagaha uu ka keenay qaybtiisa Hindiya ee tani markii la saaray 2 isbuuc uu saaran yahay. Filmka marka aan ka hadalno sida guud lacagaha uu keenay koonfurta iyo sidoo kale Hindiya ayaa waxaa lagu qiyaasay lacag gaaraysa 60 crore luqadooyinka oo dhan marka si guud loo fiirin dal iyo dibadna wuxuu ka keenay 9 crore. Si kastaba ha ahaatee filmkan ayaa waxa uu noqday film guul weyn gaaray waxaana
مونرال تاكور حدكتا كدكتا انها تن اي تاقراشي دي سو كردان ايدو سدوك الوعدار كدكتا اما با اسامين كو يالتي قيبتا براها بلشدا ايدو سدوك الهاتن ومرا اي قيبتا سوشيال ميديا هيدا انستغرام كدا افر لبع الليح ملين هاتن وقارشن لبع سدح ملين تاسو كدكتا سحدكتا ان تاقريال بدن هاتن اي قلوبتو دي دكتا وهكذا داود وقدم بينو حان ايقدونا فيلم كا بوكس أوفيس كسارن برمسترا كاس او نقد فيلم هيدا وحان اسل ايقدونا لعقت او كيانا سبديقي سيلاباد برمسترا قيبتي سهين ديا ايا وحو نقد متسمي كوروكا عن عادي هن مالانتي سبديدا قيبها مانباي اسو وسودو كل او نقد فيلم كوروكا سمي سيديتين شان بقول كيبا سبديقي سيلاباد مكلاو ايقو ايدو سودو كل مالانتا qaybta soodna sidoo kale waa la sheegay inuu ka sameeyo korokac muhiim ah sida qaybaha nizaam andra iyo masoor asoo sidoo kale ka sameeyay lacag gaaraysa 75% oo korokac ah sida CB Berar ayaa wuxuu asna sidoo kale ka sameeyay korokac gaaraysa 75% filmka ayaa haatan wuxuu si walaal ka gudmay qaybka single screens kala dhaw ama qaybaha yaryar ee tiyaatarada wuxuuna ka keenay lacag gaaraysa 14.2 crore marka loo fiiriyo sabtigiisii labaad ee qaybta Hindiya gabi ahaanba marka loo fiiriyo filmka ayaa wuxuu korkac u sameeyay 70% qaybta Hindiga asagoo sidoo kale ka dhigaysa inuu filmku yahay film guul weyn gaaray marka loo fiiriyo qaybaha kale ee filmka ayaa waxa uu noqonayaa film marka laga soo baxay post pandemic ama baa cudur corona kadib sabtigiisii labaad lacag macquul ah keena sidoo kale oo ka dhiga filmka inuu noqdo film ganacsi fiican haysta arrimaha ka caawiya waxaa ka mid ah in filmka asbuucaan uu san jirin film kula lagdama qaybta box office ka sida guud lacagaha uu keenay haatan waxay ka dhigantaa inuu keeno filmka 168 crore qaybta Hindiya asigoo sidoo kale maanta marka loo geeyo lacag ay ka dhigi karto lacag xooliya inkastoo lacag rasmi ah Brito la soo saari doono maanta waxaa laga rajay qabaa in filmka uu lacag fiican uu keeni karo hadaba aan isla eegno sidoo guud isbuucii labaad iyo isbuucii koowaadba isbuucii koowaad filmka ayaa waxa uu keenay 46.25 crore halka isbuucii labaad maalintii koowaad ee jimcadan waxa uu keenay 8.25 crore shalay oo sabtiyana waxa uu keenay 14 crore oo nadiifa taas oo korokac macquul ah oo shalay uu sameeyay totalka guud filmka ayaa wuxuu ka dhigay 168.5 crore barmastra ayaa wuxuu noqonayaa filmkii ugu horeeya ee 20 crore ka keena dhammaan luqadaha oo idil qaybaha teleguga asoo sidoo kalena oo filmkaasi uu ka keen 20 crore laba isbuuc oo saaran yahay taas oo ka dhigaysa in filmka anasar fiina isbuuc iskood ay waxa uu ka keenay 18.82 crore jimcadiisii labaad ayaa wuxuu ka keenay 10 lakh halka sabtidiina oo ka keenay 8 lakh wadarta guud ayaa waxa ka dhigaysa markaas 20.12 crore inta aan ku soo xirna muuqaalkan aan ku eegayna wararkii maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka kuwaas oo aan isdeen xiis weyn daawadaashin waa la wadaagi kartaan hadii aad ka heshaan warbixintan la wadaaga asxaabtaada kuma sintina alaaba sidaad muuqaaladeena tu daawataan.